بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحا هلكان هنبليو أروسا وصول جيدنا يا ولالكي علي شريف يا ولاشي وطول عسبان وحا إذا الله يهي كوركينا كور قير كورينا كورينا جي ولالو نقوة انتهين هنبليو ذا وكقفل ناوين إن محل جر قرال كلية عيدن كوكو دافو ستاهدرتين أصول فليستي مركوة إذين هنبليونا علي شريف waxaan ku leeyahay walaal leesna ma joogo laakiin hadalkii baartii social media tabarteena waa intaan aniga tabarteeda waa tan okay insha Allah waa isku iman doonaa hadii ilaahay karaan noqdo kulay hadii uu aroosii ma dhamaane oo meherkii aad dhacay laakiin insha Allah kulay wixii kale gadaal ka iman doonaa hadii ilaahay karaan noqdo waa isla joognaa marka aliyo waxa tahay qof yani maareeyta oo in qoraal leeyahay lagu hambalyeeyo ka weyn saas darteed cabad u soo fadhiistay saacadda waxay ku dhawdahay koowaad habeenimo marka waa in qowes ina ka ka koobnaad muxuu ahaa qoraal kaliya marka waa ku hambalyeena walaalkay hambalyaan ku leeyahay walaashay sidoo kale adigana waxaan ku leeyahay hambalyo guurkii ra guur qeyb marka le marka labaad mar saddexaad mar afaraad marka waxaan shaqaynaa in kugu talagalay heesan la dhageysto saxan baleeyna inta saani ku soo ka waraaqay waa mahasan tihiin arooskiina insha Allah waa ka qayb qaadan doona hadii Ilaahay karaan noqdo waa wala soo waaya halo halo hambaleeyda kumnaa xisbiga qaadan cali iyo batura hambaliyo ee xeer qaadano hambaliyo ee xeer qaadano ee
وانا واحد الغفر حوالي ادي اد مارتو انا هو انا ولي انا لفضوا حمد يا مركز سيدا تقول هم بلدا ادوك وصل يا نغانا وقف على النهوة دو مرسيننا مركز هم بلدا ما مالنا يا مغلطون ان شاء الله ديكم هو هو لك هذا waa waajib waa walaalkay waa walaashay marka waa xira isaran marka waxa waay waajibkeygan gudanaayo cali walaalkay waay faanta halyeegeen waay waa wiilka ku faano marka waxa leeyahay waxa waa waxa bulshada ka bartay xuquuqda dadka Soomaalida u dooda dadka Soomaaliyeed laakiin waxa fiican in loo adeegsado baraha bulshada oo aroosada yaaba dalka waxa dalku waa horumarka nabadda waxaas loo adeegsado waxa fiican waa maalka ilaa wax xun loo adeegsado marka waa fiican tahay aad iyo aad waxaan ku baleynayaa adigana sida aad barnaamijka u soo habaysay oo runtii iyo fasalmaadaanka dadka runtii asna kulanka Soomaal wadan aan ku noqon aadi aadi aad u mahadsan tahay walaal waa kaa gudoonay walaalkay anigoo hadda wakiilka ah wuuna ku maqli doonaa insha Allah sidoo kale walaashay way ku maqli doontaa marka ana hadda ehelkii wax ama familkii ana mas'uul ka ah waa kaa wada gudoon walaal khayr ku rajeyn Allah isla Allah isla Allah